hawlgalkii ugu dambeeyay ay ciidanka qaranku kula wareegi lahaayeen magaalada Laascaanood qaybaha gacantooda ka maqan ayay diyaarinayaa saacadaha soo socda. Xasilintan ayaa waxa loo diyaariyay 15,000 ilaa 20,000 oo askari inta u dhaxaysa inay la wareegaan goobaha ay huwantu ku sugan yihiin. Waxana isbedeli doona wararka ka soo baxaya gobolka Sool guud ahaanba maalmaha fooda inagu soo haya. Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa saddex arrimood oo hawlgalkani kaga duwan yahay kuwii hore ee ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sameyn jireen. iyadoo xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo jiitamaysay labadii bilood ee ugu dambeysay xukuumadda Soomaaliland ay turaale iyo sida oo kale miiska wadahadalka in laysugu yimaado waqtigan ku soo gaarsiisay ayaa go'aan ka soo baxay taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. waxa uu beddelay waanwaantii iyo wadahadalkii laga doonayay madax dhaqameedka bariga Sool iyo sida oo kale ciidamada ku soo durdurayay magaalada Laascaanood maalmihii ugu dambeysay. iyadoo si weyn loo adkeeyay xogaha ciidanka ayaa warbaahinta xogogaal waxa ay la xidhiidhay saraakiil ka tirsan isla ciidanka ku sugan magaalada Laascaanood. waxaana ay noo xaqiijiyeen hawlgallo ka dhan ah huwanta muddooyinkii ugu dambeysay halkan ku sugnayd inay ka samayn doonaan oo cir iyo dhula magaalada Laascaanood. hawlgallada tan ayaa waxa ay kaga duwanaan doonaan kuwii hore. lambar 1 guud ahaanba magaalada Laascaanood waxaa la wareegi doona goobaha aan gacantooda ku jirin ciidanka qaranka Soomaaliland. waxaana ay adeegsan doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee taageera ciidanka iyo sida oo kale saanad ciidan oo ku yar dhulka Soomaalida. ciidan awood badan oo aanay ciidana u babac dhigi karayn ayaana hawlgalkan ka qayb qaadanaya oo tiradiisa iyo xaddigiisu aad u badan yahay sida oo kalena si gaara u tababaran. godobka labaad ayaa ah xiisadda ka soo jiitamaysay labadii bilood ee ugu dambeysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa halkaasi ku soo gebagaboobi doonta. waxaana taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu qabtay saacado kooban in lagu dhammaystiro hawlgalkaasi. ilaa wareedyo hoose oo dhinaca huwanta aanu ka helayno ayaana waxa ay noo xaqiijiyeen inay ka gurmeen magaalada Laascaanood badigoodu maadaama uu ku soo wajahan yahay hawlgal xoog badan oo aanay iska difaaci karayn. qodobka saddexaad ayaa ah ma bannaanaan doonto jihada dambe oo ay ka soo galaan ama saanad ciidan uga soo gasho ciidamada huwanta ah ee ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Laascaanood. waxaana ay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland halka jooga ee u bannaan ciidamada garaadada ka amar qaata ay iska taagi doonaan maalmaha soo socda. taasina waxa ay suurtagelin doontaa inay isa soo dhiibaan wixii afkoodu ka bixin inta aan hawlgalkani bilaabmin. xukuumadda Soomaaliland oo labadii bilood ee ugu dambeysay nabadgelyo iyo wadahadal madhadhaaminaysay ayaa waxa ay go'aansatay inay xaalad militari ku xalliso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. iyadoo dadkii ka barakacay halkanina ay dib ugu soo noqon doonaan marka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay guud ahaanba la wareegaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool goobaha gacantooda ka maqan. wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.